madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku yimid magaalada Barco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana kaga qayb galay ololaha maalinta labaad ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee musharaxiinta xisbul xaakimka kulmiye ku matalaya gobolka Togdheer iyo magaalada Barco. Fagaaraha khayriyada magaalada Barco waxaa isku soo baxay taageerayaal tiro badan oo xisbul xaakimka kulmiye ee gobolka Togdheer, kuwaas oo ku dhawaaqay erayo luxdan oo cududooda taageero ay ku soo bandhigayaan. Waxaan ay ku labisnaayeen calanka xisbiga kulmiye, boodad ay ku xardhan yihiin sawirrada iyo halkudhigyada musharaxiinta xisbiga kulmiye ku metelaya gobolka Togdheer doorashooyinka isku sidkan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyey taageerayaasha xisbiga kulmiye ee soo dhoomay fagaaraha khayriyada magaalada Barco ee muujiyey cududooda. Maanta halkan waxaa kaloo inoo nimid inaanu taageerro musharaxiinta kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer. Annagu halkan waa u ololeynaynaa, iyagana gobolada u muraynaa. Codka diyaar baa la tihi, kulmiye waan ogahay, murashaxa kulmiye ka akrar baayo. Laakiin waxaa rumid inaan idin xusuusiyo inaan maalinta cod kulmiye baaqanin. Dadka waayeelka ah la soo kaxeeyo, kaadharka ha loo hubiyo. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaas aynu codkeeda maydino. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliland iyo shacabiga Soomaaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa ka warramay qiimaha ay Soomaaliland ugu fadhido gudagalkii ururkii SNM ee magaalada Barco, isagoo madaxweynuhu u duceeyey dadkii ku dhaawacmay halgankii Soomaaliland loo soo maray iyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaan maanta hambalyeerayaa ummadda Soomaaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa inta ka nool ururkii SNM oo maanta ay tahay maalintii gudagalka Barco ee la bilaabay dagaalkii gudagalka ee Soomaaliland lagu xoreynayay, intii ku shahiiday, intii ka horreysay, intii ka dambeysay maalintaaba Ilaahay iyagana jannadeeda ka waraabay. Inta nool ee soo gaadhay Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda dheer ee aakhira sannaha siiyo. Waxaa xusuus mudan labadii taliye ee isaga horseeyay taliskaa oo maanta labadiiba nool yihiin oo la yaab leh, labaduba ay madaxa kaga dhacday, waa Axmed Barye Maxamed Kaahin. Labaduba iyagoo dhaawacay madaxa kaga taalay soo baxay, labadiiba maanta way soo gaareen. 7-meey waxay ku timid go'aan shacab, wuxuu ku qaldamay afweyne oo Mingiste weydiistay inuu joojiyo Mingiste taageerada uu siiyo mucaaridkii SNM. Taariikhdu waxay saxaysaa oo 7-meey iyo 13-meey sheegaya oo taariikh cada inuu ku qaldamay shaxda kali taliyihii dictatorka ee Afweyne. Wuxuu u haystay inuu ay tahay SNM xisbi ay gacanta ku hayo Mingiste iyo dowladda Ethiopia oo ay amarkooda iyo taakulantooda ku socdaan. Khaladka uu galay taasay ahay SNM waxay ahayd way u joogtay nabadda Ethiopia, way siisay inay soo dagaalato, laakiin taladeeda iyo saadkeeda iyo cudurkeeda iyadaan ahayn SNM. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ka tacsiyeeyey geerida ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan oo ku geeriyooday magaalada Barco. Tacsida abwaankeenii weynaa, abwaanka qaran ahaa oo aan ka tacsiyeeyey inta af Soomaaliga ku hadasho dhan, Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan oo atiir qaranka afka Soomaalida ku hadasho dhan ka baxay, Ilaahay naxariistiisaasi oo jannadiih ka waraabi. Inta af Soomaaliga ku hadashana tacsiba loo dareynaa. Qaranka Soomaaliland waa ka tacsiyeeyeynaa, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo raaskiisii waa ka tacsiyeeyeynaa. Ilaahay iyagana awil khayr qaba raaskii iyo carruurtii halkiisa u soo dhig. Kahor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa fagaaraha khayriyada magaalada Barco dadweynihii iskugu soo baxay la hadlay wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Suli Maxamed, maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, tamartii macalinta Jaamac Maxamuud Cigaal, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Somaale, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble,
iyo xildhibaan maxamed cali xirsi oo madasha ka jeediyay hadallo ku tacalluqa guulaha xisbiga kulmiye iyo bogaadin taageerayaasha madasha isku soo baxay 22 sanadood ka hor doorashooyinkaynu soo bilownay oo meel aad u qiimo leh maraya caalamkuna inagu majeeranayo walaalaheennii aynu kala baxnana aynu kaga horumaray in badan aynu kaga guulaysanay ayaa ilaahay mahadiya ilaahay inoo hirgeliyey waxa mahad labaad leh xukuumadda maanta uu garwadeenka u yahay madaxweyne muuse biixi cabdi oo ku calool adeegtay iyadoon cidina wax ka tarayn inay labada doorasho isa saaran qabato munaasabadan maanta aynu isugu nimi ee aynu ku dooranayno madaxdeenna waa tii aynu u dagaalannay ee u halgannay ee aynu ku weynay kumanaanka dhallinyarada alxamdulilaahi waynu ku guulaysanay midhihii halgankooduna waa kan maanta aynu guranayno fadlan codeeya madaxweyne waxaa sharaf u ah magaalada burco iyo gobolka togdheer inaad kala soo qayb gato maasha inaad kala soo qayb gasho xafladan ah maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada ee xisbiga kulmiye u lahaa isla markaana ku beegan 27-kii May oo ah maalintii gudagalka dalka munaasabadda koowaad ee aynu isugu nimi waxa weeye murashaxiinta xisbiga kulmiye ee u taagan doorashada golaha deegaanka iyo ta wakiilada ee aynu u soo baxnay haddaynu xisbiga kulmiye nahay inaynu codkooda ku taageerno ayaynu doonaynaa inaynu cududeena muujino waa 27-ka May waa maalintii aynu faqas burco maalintii laga diray weyn inaynu maanta dooranayno golaheennii wakiilada oo ka kooban 28 xubnood iyo golayaasheennii deegaanka inaynu dooranayno oynu cod dadweyne ku dooranayno soo adduunka uma sheegayno waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu 18-kii May noqonay dal madax bannaan waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu madaxweyneyaasheenna dooranno xildhibaanadii idinku aad doorateen xildhibaanadii idinka idin matalaayey xildhibaanadii 5 sano dabadeed 5 sano hadduu eebbe subxaana wa tacaala idinku idin dooranaya golayaasha qaranka idiin fadhiisanaya oo ku guulaysan doona doorashada ku soo bixi doona xildhibaano ka badan 300 kulmiyaha guulaysto weligiinba waynu guulaysan jirnay ceebta inaga ilaaliya maanta ceebta sallacaleh murashaxiinta u tura murashaxiinta sallacaleh waa saban xumaad u tura maxay ahaydee codka ugu hiiliya bara saabka gobolka togdheer maxamed diiriye xayd mayrka magaalada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer ismaaciil xalaalo daahir ayaa u mahad celiyey taageerayaasha gobolka togdheer ee xisbiga kulmiye ee dowlatuska maanta muujiyey waa munaasabad qaali ah waxaanu diyaar u nahay inaanu sidii horeba caadada xisbiga kulmiye ugu ahayd inaanu cududayeeda muujino inaanu noqonno xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaanu gobolka togdheer ka soo saarno dadweynaha reer burco labadaba waa uga mahadnaqaynaa sida quruuxda badan ee markii hore madaxweynahooda ay u soo dhaweeyeen iyo wafdiga uu hoggaaminayo iyo sida ay cuduuddooda ololaha u muujinayaan madaxweynaha qarankana waxaan leenahay madaxweyne ee ku soo dhawoo gobolka togdheer oo saaka aan cuduud iyo xamaasad midna la harin waxaan leenahay madaxweyne indhahaagaad ku aragtaa wuu labalaabmay wuu saddex laabmay taageerayaashiisa iyo xildhibaanadiisa gobolka wanboonu dhahay